السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هلكن هو الدنيا 24 كسر دوادا برنامج كلاته وأنا جه الله ينور الله حرير حال ده الجيسك سجارة قطب كان وحى وداري هاي دولة فضل هلك ودن كيثوبيا يسود السودان صاحبه أي أحيان مدوين كي وجود بيجي سود السودان عداود يعقد أي أقبته دولة السودان أو أي كجوضي أي جربك أسي سيثوبيا sidoo kale tan xilligii dagaalada Ethiopia ka socdeen waliba mararka qaar kood Sudan iyo Ethiopia isku dhacay oo ka dhaxeeyay waxa jirtay in dawladda federaalka ah ee Ethiopia heshiisyo kala duwan ay la galayso dhinaca ciidamada South Sudan waxaaba markay isku xireeyay wadan yar inay ahaayeen Ethiopia ay wadan guun qaarada Afrika markii loo fiiriyay ay tahay wadamada geeska kaalin weyn ay ku lahaayeen wada hadalladii iyo heshiisyadii iyo ka bixitaankoodii 2011kii ee Sudan inta waxa uu dheer taariikh wada dhalasho inay jirto oo qoomiyada South Sudan wadanka waxa la dhashay oo xiriir wada dhalasho uu ka dhaxeeya qoomiyada Gambela oo dowlad deegan buuxa kula wadanka Ethiopia qodobkan waxaan uga goleenay marka waxa uu yahay maadaama ay labadaas xuduud leeyihiin muddooyinka ugu dambeeyay waxa jira dhacdooyin kala duwan oo soo laabtay oo afduubyo caruureed dilal isku dhacyo ciidamo iyo dhibaatooyin kala duwan oo xoolo kala dhac iyo waxyaabo la mid ah ayaa ka soo kordhay wararka hadda la sheegayo sida ay baahiyeen laamaha amniga ee dowlad deegaanka Gambela waxa ay sheegeen in dowladda Suudaan ay ku soo duushay deegaankooda ayna halka ka geysteen afduubyo barakicin guriyo gubis iyo dhibaatooyin kala duwan arintani waxa ay ka turjumaysaa ama ay muujinaysaa markaleeto iyo xiisad ka furantay xuduudda Suudaan South Sudan iyo Ethiopia iyadoon hore aanu ogeyn waxaabihii alfaqsha iyo meelo kale oo lamid ah ka dhacay xilligi dagaalada ugu qoyga ay aad ku socdeen Ethiopia xilliga ayna gacan kale qaadi karin in dagaalo xoog badan ay socdeen waliba ciidamada dawladda Suudaan ay qabsadeen dhul beerale ah deegaankaasi alfaqsha ka tirsan oo horey ay sheegteen in iyagu leeyihiin haddana ila biyo xireenka wabiga Nile ay dawladda Ethiopia dhistay ee weyn ee Abay ay ku doodaysaa inay dhulka iyadu hore u lahayd inkasta oo arintaasi taagteeda iyo tabarteeda hadda Suudaan aysan ahayn iyadana dhibaatooyin baraka iyo sidoo kale dawladda isbabadalay xukun military isdiido iyo siyaasad aan deganayn ay ka jirto haddana sidaasi ay tahay caqabadka Ethiopia xuduudan kaga soo kordhaya ayay qayb ka noqonaysaa midanina Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxa la filayay oo jiray qorshe ahaa in uu South Sudan tagi doono si uu uga xariiq furo Masar biyo xireenka wabiga Nile cidda lagala xajoota markuu Sudan qanciyo ay Masar noqoto oo halkaas uu isku dayo inuu garab fur siyaasadeed ka sameeyo isagoo u mana sheeganaya xilligii Al-Bashir xukunka laga tuuray qofkii ugu horeeyay tagay inuu ahaa isu soo dhaweyn oo muujiyay dhinacyadii uu heshiisiyay oo isu soo dumay dhinacyadii siyaasadda isku hay safarada ugu badan ee wadamada qaarada ku tageyna aysan jirin wadan oo intaas oo kaleeto ku noqnoqday sidaas darteed in uu u mana sheegto uu doonahay arinta biyo xireenka wabiga Nile ay ka wada hadlaan kuna qanciyo wajiga afraad buuxintiisa iyo hawsheeda inaan iyaga caqabad ku ahayn hawshana ay ka wada faa'iideystaan arrimaha korontada ka dhalanaya biyo xireenka bayna qayba laga siiyo sida hadda Kenya oo kaleeto loogu soo jiidayo arintaas iyada ah waxa kaleeto oo wadanka Ethiopia ka jira Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed maadaama oo arintii tikreega hadda aad mooday inay soo afxirantay oo hadda ay dhadhowdahay deegaanka Oromo oo isagu uu ka soo jeedo caqabad aad u badan baa ka jira laba caqabadood ama saddex baan iraahno tan koobaad waa siyaasiyiinta ugu cududa weyn ugu fagfagta iyo aragti siyaasadeed ka faafinta xilligan ee mucaaradada ugu badan oo Jawhar Maxamed iyo OLF xisbigaasi uu ka mid yahay ee aan idhaahdo OFC ayaa waxay doonayaan in Abiy Ahmed ay mucaaradad gudaha kaga kiciyaan deegaanka Oromada waa caqabad haysato oo la doonayo inuu arintaas iska xiro waxa kale oo jira OLF iyo OLA oo iyaguna fiday oo dagaalo intii dawladdu ay mashquulsanayd deegaanada Oromada ka sameeyo iyaguna caqabad kale ta ku ah inta wax uga daran baa jira niman waxa jira kasoo gudba deegaanada dariska la aha oo deegaanka Oromada yimaada oo Maleeshiyaada oo magaalo dhisan intay soo galaan dadkii joogay guriyihii iyo adduunyaba gam inta ka dhigaan iska tagaya ilaa iyo haddana aan haybtooda la aqoonsanin laamaha amnigu ay ku filan waayeen
oladan sheeganaysay inay deegaanka hormada difaacaysa aysan waxba u qabannin kuwan kale oo ELF oo sheeganaya inay deegaanka xuquuqdiisa u doodaan hormada aan waxba u qabannin siyaasiyintan laftoodu inkastoo inaan niman dee hadda awood xagga lahayn laakiin aan qalbiga dhinacaas deegaanka iyo maamulka deegaanka hormada haday la shaqeyn lahayn wax badan ba iska bedeli laha أبي أحمد مركز هذا مشغول كيسة وجب بدن وح وكوجيدين دورا سدى أي قبان فلنقياشة الرماها سياسة الجيسكو إن حل يؤسس سودوين يحل فيس يجروبيسجي كقبي يصنع حلجي أي صاحب بدر أو نقدين سوماليا إريتريا يو إثيوبيا إن سدى وكلاته وهذا قرشال بلابي وأفريقي أفريقي كعا أفريقي إسكوتا شدا يوح لميدا قرشها آد كمهم كأنت دجال هذا السعودية موجودة ودن كيسة كود وحوقها أرنتها ديربيرستا يا عارنتا ودن كإثيوبيا سيدي لودي رجل لها بيرليدا إيه وحاب الله مذا وامدي هذا مركو مريكان تجي شركة ومرنتا قاردة أفريقيا إيه مريكان كا وبلاد كو قاطع ودم هذا قاردة أردن وكجه الرئي نين كان مركا نين سهلا ما سوق علاد كجرا مريكان كي ضد إلهي سكون عباين سعد وسنة ين سعد ويدنا كلاعين أقوم بلاد جدون سيم أرنتا دويت أدونكو مركا أبي أحمد سياسة ديسو حد إنا شقيسو أرنتا دقال داس كسو عسبونا دي سود سوداني عقبات دي قنبيلا يي سود سودان كرح جرتا صواف جاري ديادا ديگان كيسا ينو حالو هلو أرنتي بيو حرينك وبيقرني لو اسكسو قبق بيو إريتريان وكوقان عيو ديگان كتكريغان سيدا فرح اللوغا قادو معمول كم إذا ودن كيثو بيو ويي أي إياغونا صاحب تنما دودي يو وضا حضالة دودي يو وناقيا أي وضا قاتين ساقيا سياسة فوركي oo halka ka sii wado hadii intaas uu ku guuleysto abi ahmed markale ta nobel peace prize waa uu qaadan kara sababtoo ah waxa la siiyay nobel peace prize markii hore ee ethiopia oo muddo 20 iyo dhowr sano dagaal kale dhaxay eritrea soo afjarideedi ba bilada lagu siiyay laakiin gudihii wadankiisa haduu dajiyo wadamadan ay siyaasada isku hayaana dajiyo eritreana uu hawsheedii sii jiido waxa weyn ayuu ka qaban kara waxa jirta arin kale iyaduna ayaan soo baxday oo igad dhinaceeda ka socota oo ah Eritrea iyo Djibouti waxa u dhaxeeya in la dhameeyo oo ciidamo Djiboutiyaan oo Eritrea ay afduub u haysatay iyo waxyaabo la mid ah dhulkan la isku hayo hawshaas in igad ay gasho la soo gabagabeeyo iyadana waa waxyaabaha South Sudan oo marar kala duwan u tagay bay ahayd haddana wararka sida ay sheegayaan iyo xogaha qaar kood waxa la leeyahay waxa laga yaabaa arintaas in hadda intii guntiga naysha la isaga dhigay in loo dhila dhaansado si wax looga qabto arrimahaas iyaga bal waan arki doonaa marka abi deegaankii Tigray waxaad moodanay hawshiisu ka soo gaabatay in uu wax ka qabto iyo inay kaleeto arinta Gambeela iyo South Sudan ama caqabadan iyagii South Sudan xuduudkooda ka bilaabatay tii hore uga jirtay Sudan tan deegaankiisa ka jirta iyo arrimaha kaleeto ee xilligan laga filanayo intaba dhamaan halkan ayaan wixii ka soo kordha idinku soo gudbin doonaa.